بسم الله الرحمن الرحيم وهذا الدائر على سوها محمد حسين روبلا واتان وغير جري اللي هلو حتى ما قعيوا بدلي وحانو بحيا روبلا بدبادي ملك قرى الصومالية انك وحانو بدلي روبلا بدبادي وحالي انك داد حمكو راد الله وده أدير ninki waa ka xaniisa la soo baxay ninki maxamed xuseen rooblahay waa ka diiday in dadkiisa la laayo waa ka diiday in daalaha la burburiyo waa ka yiri jidka cadaaladda lagu soo faylo maxamed xuseen rooble master duulle waxa loo bixiyay maxamed badbaadiye master maxamed xuseen rooble badbaadiye wala bedel magac hore ka saara meesha أيد جري مقعس سأطورة بدبادية ها إنك إنك فين سعد أو هبر جدير أو هرابة أو هوية أو لانيرا إنه يا وكا بناك الصوت نجاي عرانتيني عرانتيني عران كهنا أدر عرانتي عرانتيني محمي وحوية بهاش وكا تال هوية محمد حسين روبل مستر بدبادية حبض مو أقولي والحبض ضم بيت مو أقولي وحولي أنا عصدي وما أنت لك كل مي أنا عصدي قبل كبنادر حالي مشرحين تي حل دبانة السياسيين تي وسيرة دي يو ما دحين ما مول قبل هذه الهوية ولا كل مي شقد يصوتها وحنا أروح جيني أقول وحنا لا يا محمد عسير رب لو أتى له ركوب بحيي ما قاعد يواب الدري إن هذا ما قاعد يواب الدري magay waa ka bedelay master roble le helo maash waxa saara ma jirto le helo dambe no master mahamed badbaadi waka waxa galo aan ku leeyahay waxaan ka rabnaa caawiye habeen dambe weekend gudihiisa waxaan ka rabnaa golaha wasiirada kuwa fadhiidka ah kuwa afxumada iyo ka shaqeeya dalalnimada iyo malaalka ka bix meesha tirtir لكن هناك تلك الكواس وصير نغم ايان كوا فنيت كاهيان اغوصي وصير الله تلك تلك بيه تلك تالان تيو شقادة ودي كرسو قلي ماشا تدكي واكور رياقين دل يدبت اد بال ولد عسيه بيش عالم كاكو تاقير سن اقل كاعدة مرايك كوارك تورك صبحي ميدوكو يوروب دولد انجريس كاستراليا ميدوكو افريكا ورقوبلات كيقات علي مقو يوم بالغو روحيا Now you are the away, away, away. waddadii waxaad haysaa biladda aad ku qaalahayd biladda nabad iyo geesinimada waddadii baad haysaa aynaan ka hay tabartaa bartaas ku hay bartaa bartaa ku soco ha doofaar ka ficil aan loo cadaabaa inaad urga cali cadaaladda ku shaqeyn annagu cid xumay kuma lihin annagu cid caay kuma lihin annagu noo eexa kuma lihin waxaan rabnaa xaqayna xaqaynaan gacmaha u taaganaynaa xaqaynaan rabnaa in hooyada noo nabad gashaan rabnaa aabbaha noo nabad galo wiilasha noo nabad galaan ganacsiga noo nabad galo waxaan rabnaa inaa xaquuqda gobolka banaadir leedahay halkaas soo dhigto tii hirshabeelle halkaas soo dhigto tii ay lahayd galmudug halkaas soo dhigto koonfur galbeedka oo cabdicislamta garan kariin madaxweynaha ka yahay ee hawiye madaxweyne ku-xigeenka aan loo ogol yahay halkaas noo soo dhigto axmedoobe allahaasha xaquuqda aan ku leenahay jubbaland hawiye ay ku leeyahay halkaas soo dhigaa waxaan rabnaa xildhibaanadeena inay halkaas soo dhigtaan waxaan rabnaa ganacsiga nabad galo annagu waxaan raadinayaa cadaalad waxaan diidaynaa annaga CBB ayaanka baraha bulshada iyo faqash inay waxayna cunaan ma ogolin ma ogolin habartan baraanburaysiga bedel habartan nijaasta ah ee leeyahay qaydadiina iga bedel iga bedel ninkaas ka hordaa leexun dubay ee aan waxba ogeyn ee lagu soo shubanaa iga bedel ma rabee wasiirnimadiisa iga bedel idhaafi dube iska dhaaf dubaha taaban dube ka qalay اسمه دبن حرف وي وان لا دير احم فرح وان نهبر جاء لا احم فرح ولا دير اح دب مره هيك تعبان دبي اسكده اسكده وان السعادة نيجا سكر انا كو بار دوني وان السعادة اسكده دب دب اسكده وان ري احم فرح هدي لو ابتري وان السعادة سعيده اسكده نكا وحبا وقتها كله منن
وعيالك حافظ دوي دبو كقلي كان عم حاركي إذا قال هاي وحي ما قال إذا بدل مرة بيه كان إذا تور محوها ورمح ما يسقي شيء مهدي موها مهدي قولت بدل إذا قريس ما هني إذا بدل مرة بكاس إذا قال ما هني فأنا من داء منه سنتي من نقمتي انت لتي انت لمنو ام حارو ايقا بدل مرة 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 ايقا بدل انا ادرك علي بدل تور وايا هبرت طور تقدير جديد يا مالك اداف هبرت اداف ها وايا هاي وحاوية واركو انت اسي ان اغدافو مستر محمد حسين روبل دولوح بدبادية انت اكو دافو waa weeye waxa la waxaan u hanbaliyeenayaa gabdhaha iyo wiilasha rag iyo dumar ka beelweynta hawiye ee dal iyo dibad jooga ee gurmadka weyn fidiyay waxaan ka doonayaa ila lix dhirtaan gudiga oo dhaqaalaha aruurinta ee mushaarka ciidamada iyo garaamkooda iyo noloshooda inaad lix dhirtaan mahad maxamed salaad waxa ay ka doonayaa lacagta inaad saa u shubtaan dahabkii lagada deeku keena lacagta shuba hawiye gun maahay gumeynina nabadoonkii baa ila hadlaya anigu 15 kun baan ku biiriyey 15 kun dollar baan ku biiriyey qaranka ee taakulaynta ciidanka badbaadada qaranka gabar kasta wiil kasta waxa uga baahanahay dal iyo dibad waxaad heli kartaan mahasalad ku xiriir hadda facebook uu gala ku shuba lacagta gabar leh safiyeen buur baa ka soo wacday mareykanka kum kanada ka soo wacday kum kanada baa shubtay nadiif qaran iyo diyaaro iyo gabadh leedahay hodan iyo gabdhihii lacag bay shubeen $100 waxaan noo soo dilay qurbajoog $500 iyo $600 waxa weeye lacagta saa u shuba beelaha hawiye ee degan gobolka Banaadir ama jooga ee ku nool Baalacadde Shiqal Habargidir Saad, Saruur, Saleeman, Ayr, Dudubli, Mursada maanta waa keenay geelooda iyo xoolahooda waa keenay. Waxaa ugu baahan geel iyo xoolah. Taageerada iyo garab joogsiga. Ciidanka badbaadada qaranka waxaa ugu baahanahay. Awo nimankii Baalacadde. Awo Dajale. Awo Ajuuraan. Hello, Ajuuraan. geel iyo wuxuu laga sugayaa iyo galab joogii ina soo garab joogsato haloo bashi qalad wayn sugayna shiqaalay wala sugayaa ciidankii birta todobaadka ay ka arko haloo gaajay samow yaa u baaqaya gugun dhawo dhawo u baaqaya dagoodii murula u baaqaya habar gidir iyo adeerkood baan u baaqaya aniga salaaban gooni baa uga rabaa surur gooni baa uga rabaa ayr gooni baa looga rabaa saad gooni baa looga rabaa dudubla gooni baa uga rabaa waxa hal marna ma ahe waxa weeye waa wiik kasta ay ka rabaa awe mudulan smart mudulan ma waxa rabaa maxaa muuse waa ka rabaa cil cumar waa ka rabaa mantaan abdul waa ka rabaa abdul galmax waa ka rabaa warsangili waa ka rabaa agoyar waa ka rabaa buraalo waa ka rabaa oo baka saasad ka rabaa warsangeli iska daa ii kala qaad warsangeli abgal waxa uga rabaa ilka gaduud iyo indhayar iyo mataana geesoole waxa ay ka rabaa jufo jufo geele iyo xoolaha inaa u keenta waa isla cadde macal diblaaw abdulrahman ee ilaahay kuma samadiiday arigaaf ee ilaahay kuma samadiiday saasad ka rabaa jufo jufo ha ayad ka rabaa xoolaha ويا إيه هرسن يا إيه هرسن وعذان مو من العثمان ها وهذا كربا سيدا إني حولها يجيلة يساء يا أرجع يا لوضة يا انتظر سيدا إني عيدنك كم على هاركانو كم على سيد الجيم مارك هذا جيل خلاص وقال يه مالك استسع دايلها ودوقيا يا ها قرع صدقاتك جوانا صدقاتك وليش ساعة saas aad ka rabaa jawaanada qaadka maalin kasta qolo kasta oo qaas soo dogsato waxaa laga rabaa sida haddii kale leasing loo ka qaada gobolka ku shaqeysa maysid ogow hadda odaga oo ogti sabab inuu yoodo odaga idin ka yeelimaa waxaas macnaheeda wiilasho shilisle
saadheelaha u dhuuqayo garaamkoodii mushaarkooda 2000 askari aniga bal qaaday bisha markii la gaaray 1992 2000 askari saas aan u siinay mushaar meeqa la sii jiray wariyada 2600 600 basal la siinay saa gobolka difaaca garaadana wa balani hor ilaahay xaadoole wiilkii Cabdiqaadir Maxamuud Warsabe ee sabdi ee Maxamuud Codweyne gudoomiye Jaafar general marshal asagii xaadoole ee marshal iyo masjid ee marshal la dhigaya ragga ugu sareeya gobolka maamulay idinka askar xoolahan jala xasqalad oo jiraa laakiin marshal baa laga dhigaya jala indhaade jala Sadiq Jood jala Liban Madaxweyne jala laba afle ragga dhan saasa garadooda ku tahaya booya garaado adeer nin iyo gurga ka soo raad askar waxa dalkeena nimca fadhida dalkeena nimca fadhida nin boor bakii mid iska dhuuqay xoolaha oo lacagta ku maamulay say ku dhacaysa waa waxa dhacay man ilaa saacada ku ma amniga suugay say ku dhacaysa ma guriga hoos amniga suu waa waxa dhacay ma guura xijaal isugu ma amni dambo gobolka anaga u tixinayna maanta ma arkayse shirki u dhaxay ganacsada hawiye gobolka Balaadir iyo Rasuul Wasaaraha iyo Axmed Qorqor iyo Cali Guulaaw inuu Cumar Filis soo fariisan ma arkayseen ma fariisan kale waan u ogolayn sababtoo ah nama talo aljeef ku jira meelaha ma arkayseen may waan u ogolayn sababtoo ah nama talo ha adeer ha waan ka magacii ka bedelay Maxamed Baadi Maxamed Xuseen Roble Master Badbaadi inkaas yaa aniga de siyaasada oo baan kala kaxaynaysay aniga sawiriga saaxiib lahayn meel wax ku dhici jirin aniga raisul wasaaraha wallahi la been sheegi saaxiibana hayna been kasta iyo hotel bis la wani qara saaxiibta hotel bis dheel iyo ninki isheg ninki Usmaan oday isheg ala saaxiibkii Hashim Hashim iyo Usmaan Askar iyo Cali Muuse Cabdi iyo Xasan Cali Qayraan saaxiibkeena waa hayo raisul wasaaraha rabisana hayna hotel bis iyo Bashir bis iyo halkaas dalkeena nimca fadhida wariya magan ka noqo waxa gala iskale wardul qaata oo hala dagaalamo inta soo dhimo weynay ma halku bahashu waa barano xusuuridda soo barnaynay bahashan anigu waxna dadka ila leh waxna ana gooni u leh gobolkaan Balaadir ana gooni u leh dad kulu waa day kala Soomaalidu wey laakiin waa qof aabahay wey majority bana in la degana ma diidani hadii la yiri garawa gooni baa loo leeyahay Hargeysa gooni baa loo leeyahay Kismaayo gooni baa loo leeyahay Baydhabo gooni baa loo leeyahay waxa aniga tiida loo sheegtay waa qalad igu nacamay u jecla tanana iskale wallahi oo billahi oo tallahi waa idin dhaarnaya wiilasha keebi qoro ku wada haya halka ka dagaalamay hadda caa wiilado furax habado furaya dayna joojinow joojinaya sabto wixii og yihiin aniga canaasiir imi iibsa karto anigu waxaan aqaan ninkan wada dhalnay ya xasa ala qeyra markuu kasoo baxay farmaajo maxaa saa u saxbiyay oo wada dhalashada sabto ari asa isku qaaran baan maanta wiilasha dagaalamay bixin wiilasha xasa ala qeyra soo maasa ku u jir ayu waxay rabay inaan uqul su qaadno oo aan isaad rajoon isayno oo aan xasa ala qeyra isayno oo walnimada inay dhawad qaliyadeena ka tagno maya waxna waa walaalnahay waxna waa kalena maalinta isaba kala joogto marka waxa weeye warka wuxuu ku dhanyahay Master Roble wa Master Roble Badbaadi akhri aan ka baqal Badbaadi bahashu ha ku socoto sidii loogu talagalay ha ku socoto sidii qofkii meel buqtaa isagay balbashaayay dib baad ka maqli doontaan ha biqlayso nguri ha waxa uu mahad celiyay xilmaha mahad maxamed salaad xilmaha Cabdi Raxmaan Odowa وسي عبد الرحمن العداله ام هل عليا يوسف محمد سيد عبد ام هل عليا عبد القادر محمود والصبع يا ام هل عليا قدومي محمد ابو بكر جعفر جعفر بن ام هل عليا جلال حسن قلاد بن ام هل عليا وحن ام هل عليا فرح جرير بن ام هل عليا وحن ام هل عليا جلال حادوري وحن ام هل عليا جلال مسدلي وحن ام هل عليا وجرالو جلال كرونتو يعني اللي لما حليت في محل الله با الذي واي اللي با حالرت تشيفا جنرال كورنتو كورنتو ها ها شهم عبي ابتقي شهم عبي قطع عين الشيخ مش دير وابتقي هذا الوابتقي
هذا أبتر الرمال لك هلا أقول والله بلا تقطع كتير أبتيه حسك بله يمسدي الموالو أبتيه هيدا الله شوية حسك بله ساسو أبتيه الرمال كبيه مسدي مسدي شاعب أبتيه ويل شاعب عبي أبتيه حاجة لو أبتيه اللي بقى حالي تجي في محل الله ما لذي واي أبتيه شو دوا سلامية هذوني مسدي شاعب عبي إلهيكم مسلم جديد برو إلهيكم مسلم جديد رجع صورنا المجاهدين توا السلامية رجع حاج الحاج سنة الموصول يلحو والسلام هيا مجاهد كوين ها أنا أصلا مرنا لما اللي يعل أنا أصلا سكو قد يساس أبسو تاقنين ساس وحانوم هذا يعلنا يا سلامية حسن على غيره ودقالك صفكو ركالي وحانو مهل علنا يا هلكان ونهم باليو قدنا يا عبد الرحمن عبد الشكور ورهاش هو فول وإن ليس إن شاء الله وحتى جنسي كلي أدك إنك استوني حرير الله هين إنك استوني سكو سياسة أنا هين هندنا وحاوي عبد الرحمن عبد الشكور نكلي أنا وحكي أنا أفر دقاليها كوا دقاليها أفر سردوت حالض وكسر نائسو دقالامي وقف ودف إيه قليل قف كليها على كلي أدك قاله ويل هاول الجيمو يويل كلاس أو دقالامي كلام جدا وري أنا مكو لبى حبا تانكو نادر دكتك حنيه جوج ها ها واحد كل كشابة وحي جن حلو هذا قبيلة قارك نالله والله بالله تلاه وحلقوا قنصلا يا سيد محمد عبد الله حسن كهلي يسمى لقوا قنصلها إسكيم بركة يسوع أبرجيت هذا أبرجيت هذا وإسكيم بقاسات طاي لكن والله بالله تلاه يكون أرنا مقع على عبد نكلي عبد الرحمن عبد شكور سدوا قدك على ما ي أني من كجرب هو عسنين سأقدك على ما كان أفر صنع المجنون ninka wuxuu adkaystay inuu adkaysto kala ma jiro qofka fuliga birro ka xilay kala fulnimo asagay fulnimada isku xawaa ma kulay taba wixii ka asagay baqaylnimada isku xanto laga yaaba laakiin asagay fulnimo meel iska soo galaade kaliyaday asadamee hasan al ghayri abd alrahman abd shakur ya has sheikh mahmoud saddah duba way halgami wayna dagaalameen eriga karku maxaa ka keenay kuleelka halka ay maanta joogto ragaba soo dhigay wiilasha mujahidiinta arsa soo dhigay يا مدحويني لا ما أفلي إن عاد ترى الحادول مصدي لي رجع مجهزين تبرو هوش حصة أتنكوري وحنا ولا دويل ولا سصر نقن هش أنا قام مالي إني عدو مالي ما هدك الدب هابق لي سوري هذا هابق لي سوري هذا هابق لي سوري هذا